madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta wareegtay madaxweyne oo ku taariikhaysan 24ka bisha 10aad sanadka 2020 waxa uu xilka qaadis bedel iyo magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa waxaana wareegtada oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka Televisionka Baddacas ayuu dhignay sida tan wareegtay madaxweyne u jeedo xilka qaadis ku sahal maxamed jaamac wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ilaan mudane sida aad la socoto xilka qaranka iyo dabciigiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba cidii hanan karta sidaasi daraadeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilki aad u haysay qaranka waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka u jeedo magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayarnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintani u magacaabo xilalkan koow maxamed cabdi maxamuud samatar wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland labo maxamed xasan dirin maxamuud agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha axmed cabdi ismaaciil aqli agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka afar mubaarak cabdillaahi ibraahin agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga shan maxamed geedi caynaash agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda lix xamse suldaan aadan faarax agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland waxaana ku saxeynaa wareegtadani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave tv iyo mobile dhammaan shirkada samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah talxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom